dowladda hoose ee degmada buu hoole ee puntland oo maanta magaalada buu hoole ka samaysay olole nadaafadeed. ololahan oo noqonaya kii ugu horeeya ayaa waxaa kamid ahaa goobaha laga fuliyo ololaha nadaafadeed garoonka weyn ee kubadda cagta masaajidka rawda oo kamid ah goobaha lagu tuka munaasabadda ciid. xisbitaalka weyn ee dhexe saldhigga magaalada buu hoole waxaa ugu horna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada buu hoole maxamed cali iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. kubadda cagta xabada stadium iyo masjidka rawda waa labada goobada ugu waaweyn ee magaalada lagu tukado ciidda. labada goobood waa soo diyaarinay, sidoo kale cusbitaalka weyn ee guud ee degmadaasina waa soo nadiifinay. waxaan kaloo soo nadiifinay saldhigga dhexe afarta goobada muhiimka baanu soo qashinka ka soo dhammaynay. baabuurta idin aragta idin muuqatana insha allah aanu ka soo raray. insha allah waxaanu rajaynaa inuu sii wa doono shaqada haddii alla ka dhigo oo goobo badan oo kaloo muhiima insha allah aanu mataqan qashinka qaadi doono si toosan u wada doono. saa awgeed sida gudoomiyuhu sheegay waxaa kaalinta ugu weyn ka qaatay oo qarashka ku baxay dhammaanteed bixiyey ninka dhallinyarada mukhtaar arbac la yidhaahdo oo qurba joogta deegaanka ka mid ah. runtii isxilqaan isaga iskiisaasuu maarata hawsha kaga qayb qaatay. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa mukhtaar, waxaan mukhtaar aad baad ugu mahadsan tahay, wax fiican baad deegaanka u qabatay. qarashkii aad soo dirtay insha allah hawshan baaxadda leh intaa maarata baaxadda ballaaran bay ka qayb qaadatay. insha allah waxaan ka rajaynaa kuwa badan dambe insha allah ka qayb qaadato. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. ilaahayna insha allah misaadka sanadka kugu diro maanta aakhiro, adduunkana aduu wax kugu barakeeyo adduunkaaga. sidoo kale waxaan ugu baaqanaa qurba joogta iyo dhammaan dadka deegaanka inay ka qayb qaataan nadiifinta deegaanka iyo horumarka deegaanka ay qayb qaataan oo qof walba gaarkiisa soo xilqaamo. waxaanu halkan maanta u taagannahay nadiifinta goobahaas oo ay ka mid yihiin afar goobood oo waaweyn oo ay ka mid tahay garoonkii lagu tukan lahaa ciidda. waanu sii diyaarinay maadaama ay xilli roobaad tahay, cusbitaalkii weynaa ee degmada, saldhiggii bilayska aaggiisii, maxay ahayd masjidda rawda, afartaa goobooda waaweyn baanu saaka galay. inta kalena insha allahu bidmillaahi kariin waxaanu doonaynaa inaanu ka shaqayno nadiifino. waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka gobolkan u dhashay kulligii mid daba jira iyo mid dal joogaba, ganacsatada, dhallinyarada, macalimiinta, dadka inta wax garanaysa oo dhan, dadkoo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan hawsha aanu deegaanka u hayna ballaadhan, ay nagala soo qayb qaataan. ganacsatadu inay cashuurta bixisaanu doonaynaa, dadka kale ee magaalada ku dhaqan meelaha aanu soo nadiifinay ee aanu hawsha ka soo qabannay, qashinkii mar labaad in lagu celiyo oo la dhigo looma baahna. meesha aanu nadiifinay hawsha ka qabanay waxaanu doonaynaa inay sidaa nadiif u ahaato, dadka aaggeeda deganaa ay waardiye ka qabtaan. bilays baa la geynayaa, qofkii lagu arko qashin meel laga qaaday qashin labaad dhigay, dee isagaa wixii ku dhacay isaga unbay isu geystay magaalada imanka. sidii hore maaha, ciidamo bilays ay leedahay, ciidamadu way shaqaynayaan, waa kuwa nala jooga nala socda. goobihii aynu wax ka qaadnayna way wada ogaayeen. goobahaana waxaa la geynayaa ciidan. sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa in dadku ay nala shaqeeyaan oo si fiican nala shaqeeyaan. ugu dambeynta ayaa halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada buu hoole maxamuud axmed shiro. taliyaha saldhigga dhexe buu hoole ayaa bogaadiyay ololaha ay bilaabeen golaha deegaanka ee buu hoole. bismillaahi raxmaani raxiim. maanta oo taariikhdu ay tahay 23-kii bishii 4-aad 2020 waxaan olole nadaafadeed ka sameynay magaalada buu hoole xarunta gobolka cayn. ololahaas ay hormuud u ahaayeen golaha deegaanka ee degmada buu hoole, maadaama lagu jiray xilli roobaad in badan aan laga sameynin magaaladan wax olole nadaafadeed ama isxilqaan ah, meel walbana uu yaalay qashinku. run ahaantii waxaanu maanta uun ku bilownay goobihii muhiimka ahaa, sida goobihii lagu tukanayay salaada ciidda oo garoonkii weynaa iyo kubadda cagta oo aan ugu diyaargaroobaynay diyaarintiisii iyo salaadii ciidda iyo maxaan ku yidhahday waajibkaas gudashadiisa insha allah inaan doorkayga ka qaadano. waxaa ka mid ahaa cisbitaalka weynaa ee degmada oo runtii qashin aada u badan uu ku hareereysnaa iyo xaafadaha u dhowdhow. sidoo kale waxaanu hawshaas ka qabannay saldhiggii dhexe ee degmada oo isagana runtii shaqo weyn aan ka qabannay. meelo badan baan insha allahu tacaala wax ka qaban doonaa. tani waa bilow, waa xilli roobaad, waan garan karnaa maxaka la yidhaahdo dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay nadaafad xumadu. bulshada buu hoolena waxaa ugu baaqinaa insha allah isxilqaan, inay u diyaargaroobaan cid waliba waxaan ku dhaahdaaye xaafado waliba iyo suuqyada iyo meel waliba waxaan kugu yidhahda iskood inay isu abaabulaan insha allahu tacaala. hawshaasna aanu hormuudkeeda noqono, waajibkaygana aanu gudano. golaha deegaanka ee degmada buu hoolena hormuud u noqdo insha allah.
run ahaantii hawshii hawshatan waxa aan uga mahadcelinaynaa oo kaalin weyn ka qaatay aan oran karnaa laantii aan wax badan meen qabsoobeen mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka oo qurbi joogta ah oo magaciisa leeyahay Muqtar Arbac ninkaas runtii abaabulkeeda hawshan qayb weyn ku lahaa oo la baxay maxan ku geeraahday ayay qarashaadkii ku baxay Ilaahay waxaan uga bareynaa miisaanka xasanadka inuu saaro dhalinyarada kale ee dalka ka maqan iyo inta gudaha joogta iyo wax kale muwaadiniinta kale waxa ku baaqaynaa inay ku daydaan insha Allah ta'ala raqba wa ku rageeda waxa halkan ka muuqda wax lagu farxo oo lagu daydo oo cidii dibad jirtay iyo cidii dalka joogtaaba ay ku dayato hawsha ay fulinayaan ee saaka lixdi ay bilaabeen ee u diyaar garoobeen golaha deegaanku gudoomiyaha maxamuud axmed shire iyo golaha deegaanku lixdi subaxnimo markaan soo toosnay si toos ah ayay u fulinayeen hawlaha nadaafada ilaa iyo saaka ilaa alaanana tii wad ku aragtaan dhihiisna waxa la gubayo iyo waxa rogaya runtii wax aad iyo aad loogu mahadnaqo talaabada ay qaadeen saaka weeyaan waxaanu rajaynaynaa in lagu daydo iyaguna ay sii wadaan oo kordhiyaan sida ay u wadaan Najee Maxamuud Salaad Telefishinka Caalamiga CBA magaalada Buuhood.